halkan wagiga danyuuradaha ee Orotambo International Airport ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika boqolaal shacab Soomaali ah ayaa isugu yimaaday oo safaf dhaadheer ku jiray si ay u soo dhaweeyaan safiirka cusub ee dawladda federaalka ee Soomaaliya ay u soo magacaawday dalka Koonfur Afrika ambassadorka ayaa markii uu ka soo dagay garoonka caalamiga ee Orotambo International Airport ee magaalada Johannesburg waxaa si weyn u soo dhaweeyay in badan oo ka mid ah safiirada dalalka jaamacadda Carabta u jooga dalka Koonfur Afrika kuwaas oo ambassadorka ku qaabilay qaybta VIP-da sidoo kale waxaa ambassadorka si weyn u soo dhaweeyay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ay hor kacayeen hoggaanka safaarada ee Koonfur Afrika iyo waliba guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Koonfur Afrika ahna u qaybsamaha arrimaha dibadda Maxamed Cumar Warsame Talyaani safiirka ayaa waxaa loo soo galbiyay hoteelkii uu ka degayay magaalada iyadoo jaaliyadda ay ugu sameysay afur weyn kadibna la isku xog wareystay qaar ka mid ah dadkii maadaasha ka hadlayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan ilaahay baa mahad leh waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Koonfur Afrika habmaamuuska ay u sameeyeen safiirka maanta ee noogu yimid dalka Koonfur Afrika oo la soo igmaday shaqadiisa safiirnimo Maxamed Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay marka hore soo dhawow magaca meel erey Maxamed Sheekh Isxaaq may baana macnaha safar dheer ku koynaya meel erey magaalada Rustenburg ee North West may baana inta koynaya intii aan hadhawayna safiirkii afraad ee dowladda Soomaaliya magaawti meel erey waddanka South Africa safiir Maxamed Sheekh Isxaaq safiir may kale na meel erey ka jaalid ahaan jaalid meel erey Koonfur Afrika ama Koonfur Galbeed ka jaalid meel erey North West ahaan may ba kale nama leh raayo dhawaa mar koowaad iyo mar labaad waa Cabdi Xafiid Cali Cabdi oo ka imaaday magaalada Pretoria waxaan maanta imaanay airport-ka oo Orotambo halkaas waxaan ku soo dhaweeyayna safiirka cusub ee Soomaaliya loo soo magac u soo magacaawday waddanka Koonfur Afrika safiirka waxaan leenahay ku soo dhawaaw South Africa waxaan rajaynaynaa in aad u noqoto safiir wax badan ka bedela kala dabacsanaanshihii ka jiray mujtamaca Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika safiir weyba kalaanaha ka dhawaaw South Africa dal run ahaantii culaysi badan ku jiran bulshada Soomaaliyeed mise jaaliyadda Soomaaliyeed ka nool dalkan South Africa dhibaatooyin fara badan iyo haysada oo noocyishal duwan leh haddii naga ta dhanka sharciyada haddii naga ta xuquuq laanta oo muwaadinka la isku dilaayo maala yaani dhiigii shay meel isu saarin yiin lahayn haddii naga ta maarana muwaadiniinta Soomaaliyeed oo wada xanuunsano isbitaalada yaalo oo nahaytahay oo maarana gurmad fayl aan helaan marka shaqooyinka kiinyaale shaqooyin maarana yar ma ah shaqooyin eedan badan oo way baan maarana Ilaahay subhanahu wa ta'ala kiin weydiyane in oo nahaytay shaqada kiin fududaayo waxaa sidoo kale goobta ku sugnaa oo maadaasha ka hadlay xogayii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Cibaar Sheekh Cali aniga kulbalkaasi Western Cape aan ugu yimid safiirka best friends aan nahay dad isla soo koray wax soo wada shaqeeyay wax soo wada qabtay aan nahay nin aan ku kalsoonahay waay waxaan rabaa kaliya inuu safiirka wax badan aan xogaa tabanayna mugti kii naga tiri la ilaahay ka dhigo aan duco ku kabno markaan wixii ka dambeeya ducadaasa waxay tahay mid ugu qiimaha badan ee anagana aan ku noolaan karno ku survive garow karno waxaan ka arnaa safiir dadkan wax badan ay tabanayaan waxay tabanayaan bukaan badan nabarro badan ku yaala adigana noqo bal mid legend wax qeyr badan oo qiimo badan uga taga taariikhda inay ku xustaan rabnaa insha Allah anagu dhana oo kula shaqeyn doonaa ducadiina waa ku garab taala adu Ilaahay idmo waxaa sidoo kale ta si weyn u soo dhaweeyay safiirka guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ku matala dalka Koonfur Afrika Cabdi Aziz Shirfow assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu may baan inta ku salaamanay geekaha ka dhawaayanay safiirka cusub lahaan magacaawi waddanka South Africa khaasatan from Somali to South Africa Maxamed Sheekh Isxaaq may balena safiir hadhawaaw in badan qabanqaabada wadni anoo ka hadla magac jaaliyadda anoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed may ba idhan ka dhawaayanay South Africa may balena hadhawaaw iyo sidoo kale guddoomiyaha dhalinyarada ee galmudug ee dalka Koonfur Afrika Cabdiraxmaan Inda Burco waa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika waxa safiirka soo dhaweynaya caawa meeshaan lagu fadhiyo soo dhaweyntii dadka gudbisa soo dhawow mudana safiir Maxamed Sheekh Isxaaq
dhamaan waxaan kala salaamaya ayagana Hussein Walkey Yusuf Ahmed iyo macallinkeena aad iyo aad u mahadsan yihiin waxaan u maleeyaa waqtiga maadaama uu yiriyay xogaa dardaarna la galay safiirkuna uu cusub yahay ma rabo inaan ku dheeraado guuda jaaliyada dalka Koonfur Afrika ayaa soo dhaweeyay safiirka bagcad iyo warqad cad ayaa ku furan maanta safaaradda guud ahaan ba u furan tiimka joogo kuwaas oo ah jaaliyada sidee wax ugu qortaan beejkooda haddu aan la idmo midna kama maqna maanta jaaliyada qaybaheeda kala duwan sida aad wax ugu qorata maanta waxaan anigoo ah gudoomiyaha guuda jaaliyada hoggaan u ah ballan qaadaya si hufan inaan oola shaqeyn doono safaaradda horena ugu ballan qaaday waagii doorashadeenii iyo waagii aan soo baxay iyo calaamada saarka maadaama si hayay oo joogay xafladdaas ballantaas aan qaadnay oo finteedii ayaana maanta ku joognaa ilbaabadana kama xirna jaaliyada safaaradda sida hadda noogu fureen aan rajeynaa inuu ambassadorkan u sii furnaan doonto safaaradda annagana waxa idin ballan qaadayna ilbaabadiina 10 saac oo habeenimada soo garacdan min oday ilaa caruurteen inay idin soo baxaan awaamirtiina iyo xuduudaha ay idin siineyso diblomaasiyadan inaa idin ku ilaalin inaa diyaar u nahay ugu dambeyna ambassadorka cusub maxamed sheekh isaaq ibraahim ayaa u mahad celiyay jaaliyada soomaalida ku dhaqan dalka koonfur afrika بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ما أنت الجماعة تهاي وحن سين نبضنا إلهي نوكيني مقالة جوهانسبرغ قار جودهان ودن كسود أفريكا وحن هل كان ما أنت جو أنتي بنيت هل دورك هاي جاليدة سوماليات كنول جودهان ودن كسود أفريكا قبل ذي سكر دوكي كلا يميت waxaan ugu mahadcelinaynaa soo dhaweyntii diirnayd iyo sida bilaaran ay isku xilqaameen iyadoo aan ognahay waqtiga in bil Ramadaan lagu jiro maxay ahayd oo isla markaasna ay waqti afur ay tahay ay ku dhawdahay marka waxaan idin kaga mahadcelinaynaa soo dhaweyntiina diiran waxaan idin leenahay waa isla joognaa waan isku imaaneynaa waa sheekaysanaynaa waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin soo dhaweyntiina iyo wax walba aad sameeyeen dadkii ka soo gaari waayay ama fursad u heli waayay inay meeshaan yimaadaan halkaan ayaan ugu direynaa fariin waxaan leenahay soo dhaweyntiina idinkana waa idinka qabnaa waxaa idinka qaaday fardo kifaayaha dadkii meeshaan yimid waana isku imaan doonaa meel walba aad joogtiin gobolada Soomaaliya waa idinku imaan doonaa waana is wareysan doonaa si hoose oo fadhi aan isku wareysan doonaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Cabdirashiid Xuseen Karaash Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle magaalada Johannesburg gagada danyurada ee Tambo International Airport. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.